odayaasha ayaa nurmurtiyeedka iyo shirka iyo arrimihii laga hadlay aada u falanqeeyey ha noqoto ciidamada isku dhafka oo aan rabno ay noqdaan meesha aasaaskii ay ka bilaaban lahay xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ciidamada Soomaali ah aan qabiil lahayn oo gobol lahayn isku dhaf ah la wadaago runtii taa weeye waxa muhiimka ah dibadda waxa weeye SNL amase ciidamadii qalabka sida Soomaaliya oo ku kalsoonaan weynay kuwa goosoo dariska ah oo caglayaasha u jiro oo meel jira alla qorin bay noqdeen marka in ciidan dhab ah oo Soomaaliyeed oo kalarka Soomaaliyeed Soomaaliyeed in la helo waxyaabihii ugu muhiimsan ay ku soo baxayeen sidoo kale la suubiyo xisbi siyaasadeed maadaama Soomaaliya u socoto hal qof in xisbigaas uu noqdo xisbi ay ku midaysan yihiin dowladda oo dhan gaar ahaan hadda inta afartan meesha isugu timid insha Allah waa rajeynaya hirshabeellana inay ku soo biri doonto waxaan rabnaa marka xisbigu in uu ahaado xisbi u eg Soomaaliya xisbi ka turjumaya Soomaaliya oo dhan xisbi Soomaaliya dhan ay ku midowdo inuu noqdo ayaan rajeynaa insha Allah kullay markii uu horeyso la sameeyo conventionka ayaa ka hadli doontaan nooca uu yahay qaabka uu yahay mabaadi'diisa ujeedooyinkiisa intaasoo dhanba aan ku soo bandhigi doono insha Allah sida aan sheegnay cidina hadda ku raaxaysan mayso in la yiraahdo dowladda Soomaaliya federaalka ahayd iyo dowladda waa kala waayihiin sababta waxa weeye shaqooyin badan baa noo yaala oo la'aantoodna aan qaban karin iyana ay la'aantayo ay hor u socon karin marka laakiin waxaa loo baahan yahay in lagu heshiiyo sidii loogu heshiiyo inay noqoto waxaan rabnaa wixii waqti mucayan leh waqtigii mucayanka loogu talagalay in lagu fuliyo taasoo dhanba ayaa keenaysa marka aan idhaahdo war ma shaqaynayso in maalin walba la isu yimaado la wada hadlo lagu heshiiyo la fulin waayo 4 sano isaan nooga dhamaato waxaan u baahannahay in heshiisyadu fulaan waxaa loo baahan yahay in Syria si dhaba looga ahaado arrimaha waaweyn ee masiiriga ee dalka iyo hor yaalla inaanu si wada jir ah aan xal uga gaarno uga gudubno ee loo hirgeliyo intaasoo dhan marka waxay ahayd waxyaabihii aan runtii halkaan aan uga wada hadalnay waan rajaynaynaa marka in caqligu taliyo waan rajaynaynaa in maskaxda saliimka ay shaqayso waxa weeye qolaad dowlad goboleed kastaaba hala burburiyo micnaheedu waxa weeye galmudug ha lagu duulo oo cadaala laga dhiso dowlad kale meesha la yidhaahdo South West koonfur galbeed ha loo diro diyaarado sida baabuur bullet proof micnaheedu waxa weeye in rabo in mid loo dumiyo dowlad goboleedyadii halkaas ay ku baaqaado federalismka Soomaaliya ku heshiisay taana sax ma aha in runta lasu sheegaa la rabaa in runta la wajahaa la rabaa waxa weeye dalka mas'uuliyadiisa waa la wadaagaa haddii la wadaagana awood dalkiisa waa la wadaagaya runta taa weeye micnaha federalismka ah waxa Soomaaliya ku heshiisay baa ah in hadda diidi karto oran Soomaaliya ku heshiisay ma jirto federalismku waa dowladda waa sharciga maanta Soomaaliya ka jira weeye sayna u farnayeen la ka rabo ilaahay waxaan rajaynayaa marka shirkiis kale inuu nabad u gaarsiiyo inta aan marka aan xirinin shirka waxaan rabnaa halkaan in aan shahaado sharaf ku guddoonsiino way peacemaker of the year waa nabad ilaaliyihii ama nabad ilaah baa sameeya laakiin nabad ka shaqeeyihii sanadka weeye marka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada waxay shahaado sharafka guddoonsiinayaan mudane Axmed Ducaale Geeldaxaad madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug taasoo ku mutaysan nabadeyntii gaalkacyo iyo heshiiska taariikhiga ah ee Galmudug iyo Ahlu Sunna wa Jamaaca مدينة أي نمط ولا هاي وحنا أحمد ورانا شعار شرطاس بعدها صومالي كنت كنت أقول رئيسي هاي الوكالية عن
ممكن دور مطلقة تهيئة يدا قفك وحافي عن النقرة وحا وصلي إنه يجمع العليا وواجب ديني وي marka Axmed Aliya loo baahsanahay waxaan leeyahay siiwa nawadeynta galmudug dib kastoo lagu timaada iyo si kastoo lagu caradeeyo ka daali in aan ka shaqeyso galmudug iyo nawadeynta Soomaaliyeed oo odayga madooraday hadee Axmed lama socotaan Suudaan waaye Aliya dumaasay halka waxa maanta loo soo gabagabay shirkii afraad golaha iskaashiga goboleedyada guriga khayr Soomaaliya hadda Soomaaliya hadda Soomaaliya